በተቋማት በመግባቢያ ስምምነቱ ዙሪያ መግለጫ ማውጣታቸው ኢትዮጵያ ላይ የሚያደርሱት ጫና ምንድን ነው በሚል ከጋዜጠኞች ለቀረበላቸው ጥያቄ ኢትዮጵያ በመግለጫ ጋጋታ የምትረበሽ ሀገር አይደለችም ሲሉ ቃል አቀባይ አምባሳደር መለስ አለም ተናግረዋል። ኢትዮጵያ ወርቅ ያበሰይ ማረክተይ ዋን ሲነያ ሸን ማረክተይ board of wakala soo degtaan iyan bilaash inigu siinaya UUD oo haddana bariye kale la soo baxay waxa la yidhi adeer waxaasi adigu ma aragtay waxa dooni dhe war calanka turkiga nagu soo walaashay naga dhaafay calanka turkiga naga dhibaato ma qabnay balaad dhageyso Soomaaliland baan anagu leeshinay waxa wayan wasiirka arrimaha dibadda Ethiopia waa warbixintii soo saaray anagu dawlad baan leeshinay Soomaaliland la dhaho shan baad sheegay hadda toban bixisid anaga ma aragtay wax naga galay male muna anaga wax naga galay male anagu waxaan ku soconaynaa heshiiska aan ma aragtay Soomaaliland aan la heshiinay ayaan ku soconaynaa baadrigis heshiiskaasina wuu dhammaystiran yahay wariyaasha wixii la siiyey weeyaan waa wararkii hadda wariyaasha la siiyey waxa nii sheegay heshiiskaas mid dib looga noqon ma aha waa heshiis dhammaystiran already waan dhammaynay ma aragtay haba yaraatee wax Itoobiya ay dib uga noqonayso male shantaada ma aragtay sheegay shanta boored sheegaysid adigu iska hayso xagga igu soo direen Facebook igu soo direen aga Facebook ay ku soo dirin WhatsApp aga Messenger ay ku soo dirin aga Messenger ay ku soo dirin halkan kam halka kama dhageysiin karay aga Messenger ay ku soo dirin warrad soo dhacan maleenya wax weeyaan ma aragtay Ethiopia warkeedu waa cad yahay aba yaraatee wax laga laba labaynayo ma jirto meesha warku waa dhan yahay dad baa rabay inaga maaragtay ay sir iyo wax inay raadinayaan moodan anigu maaragtay dawladda Itoobiya lama shaqeeyo dawladda Soomaaliland lama shaqeeyo anigu waxaan ahay taageere baadigso taageera dawladda Soomaaliland iyo dawladda Itoobiya iyan taageera kuwa raba inay maaragtay wax meesha ka ogaadaan wararkan ni soo tabinayana waa wararka media caalamku maaragtay isla daba socdaani soo tabiya kolka Ethiopia hadal warkeedu waa cad yahay wax dhuumashale ma aha waxaad dooni haddaad ballan qaadid turkigaad dooni haddaad u yeedhid talyaaniga aad doonaysa haddaad u yeedhid wax wax ka bedelaya yaa iska yar maa dhegayso turkigan aad maanta ma la soo baxdeenna ilaa kolba maalinba waxbaad la soo baxdaan mugdeen maalinba waxbaa laynaga maqlaa mugd maxshootaan maantana turki baa tiraa wuu noo dagaalan turki dagaalamay halkee lagu arkaa adduunyada ilaahay war ma aragtay turki dagaalamaya turki dagaalamaya arkay bal ilaahay nagu dhaariyey baadayso turki waa dowlad muslima ma aragtay anagu dhib kama qabno turkigu laakiin Soomaaliland haba yaraate wax problem uu la leeyahay ma jirto baadayso Soomaaliland Soomaalina turkigu uma kale yahanayo ama Soomaaliland ha noqoto ama Soomaaliyada kale ha noqoto never inuu kale yahay daadu kale yahanayo waa kii fadhiyey Muqdisho fadhiyey turkigu miya aragtay wax ay xun sameeyay maanta turkigu ma turkigu marxuum marxuumku ma turki kale noo soo sameeyay balu kaadiyo ma turki kale wax noogu yeedhisiin sokiyaan qinoore muqdisho fadhiyey ma kolka turki ma Ethiopia lagu cabsiin ma Ethiopia la leeyahay Ethiopia turki ka baqdi Ethiopia turki kama baqayso Ethiopia turki baad seegi Russia haday timaada kama baqayso ha dawladda Ethiopia waa dawlad isku filan waa dawlad caalamka quwaddeeda la aqoonsan yahay waxay ku dhaqaaqdana ka biyo keenaysa weeyaan laakiin turkigan aad maanta ku faanaysaan I don't know ma wuxuu yahay ma garanay adiga Soomaaliyeed waxba la warba la idinka maqlaay kolka insha Allah arrinku sidaa weeyaan turkiga amaan turkigood u yeerteen turkiga waan maqlaa waan maqlaynaa laakiin turkigu waxba idin ma qabanayo Soomaaliland tagtay Ethiopia Soomaaliland heshiiskeeduna maaragtay meel suru socdaa wax dib u soo noqonayo male aad iyo aad ku socdaa waa Soomaaliya waa hasha geer cunta cabaada reer cabaad weyn baa la yiraahdaa Soomaaliya reer cabaad weyn hal doorka iska cuna wax aqoonyahanka iska cuna iyadoo cagaha iskoysa iyo qacmaha iskoysa
أنا مرة من رئيس سومالي لان هدانو ناي وح عقاها يقعمها نقوية مرة من واكوا قالانا يكوا يجي جوغا قوية هندا أها سومالي هاي باي باي بانو لان هاي باي باي كو حين داب كاغا نو لان هاي سوماليا كو حين داب كاغا حار كاغا اسكا قر ديقة مقدشة كو بوحانا اسكا ميد إلا دولكا قلي عقا ديق باتينا عقاها ديقة كالبحا رير عقا ديقة وعقاها ديقة كالبحا لان هاي waanu tagnay mara soo noqonayna haddaad 100 dawladood isku keentaan reer dawarsade dawarsadaha ku noolaada meel walba qarafa la jooga wadan walba baahidiinu ha taalo abidkiina baba aan ku jiraan idin leeyahay abidkiina baba aan ku jira Soomaaliya iyo Itoobiyaana waxa leeyahay guushay rajaynayaan Ilaahay ha gaarsiiyo insha Allah waanu garab taaganahay haddaan shacabkiinahay marka waxba hadal ku gurimaayaan bye bye de هذه يا دوما تتيا يعقوب يعقوب موت كجرتا موت كبح نيكا يعقوب احمد هو مسلاباي ما لي مغلا ولو مغلا يعني. ما لي مغلا احمد صح سفيان The Bluetooth device is ready to help. سليمان مغلا. ها ها سفيان. ما سنت هاي في تركي جو سنة شقنا بواكي أن علاقات كمرك ورب الله لحى أي واحد يقول حاجة ملتري كقلب قادني ده تبركو في ديني حشيس كنا وحقوق كوبية هون إن كقلب نقدارون لدقالن كالشباب Itoobiya nadayada uga soo horeysay oo shii sharci ay ku joogtaa Soomaaliya. Taana waxba kama qaban karto adduunka oo dhan baa oo kala markhaatiya. Itoobiya inuu taagnay dowladiska Soomaaliya. Uga khasaare badnayd hukuma kuna ayuu dhinteen ay dawladda noqosh dawladda Soomaaliya sida cageyga ugu soo istaag lahayd marka taas waxba kama bedelayso laakiin dhinaca kale waxay tagay dadar gelinaysa badda cas Mareykanka iyo Ingiriiska inay saameyn buuxa ku yeeshaan waxaana soo dadajinaysaa heshiiskii inuu sida ugu dhaqsiyaha badan ee Itoobiya Soomaaliya inuu hiigaro iyadoo wadamo badan ay dabada ka riixayaan marka waa fashil kale oo cagaha la gashay kabashkabashtaasina wax cusub ama wax soo kordhinaya midna maaha turka gobolalaha nahay waa dal muslima xumaan ma qabno Soomaalida adduunyadu waxa la macaamishaa way la macaamishaa si gaarna ula macaamishaa marka taana waa la og yahay marka anigu guul buu u yahay Soomaalida dhinaceega iyo Itoobiyaba waayo waxay sii dhiirigelinaysaa dhammaystirka heshiiskii waa ka baxay aad iyo aad baa matatay waxa weeyaan khudbada muuse bixi ba hadday soo gaadhay xaso oo tara ku qoran aday ku tala hadal godobtaana aday dushaal saarad xataa ku xiran ta halkaas ku dhaafay waxaan adeer u sheegay Soomaaliland Hassan oo tara ku qoran aday ku tala hadal godobtaana aday dushaal saarad xataa ku xiran ta halkaas ku dhaafay waxaan adeer u sheegay Soomaaliland Hassan todo arbu xidhaasi meel wakaad ay waxa weey Soomaaliland hadii ay Itoobiya ixtiraafaan waxa kulka caaya oo dagaal qaadaya shabaab
سببت الشباب اي اكر بيسو مركا اي سوبالا اعترافش سوبالا مركا اعترافش حول كو قرقارا او وحي ارقي حسالة دا يعلمة او ادوك نوالك دونا وين وغلصة حكو وري قيسانين وح عرض قوانين بنتي ادوك اوشي اتي الشباب وان قمي وان كفر حشي خب الله يسيو هو كده بسي اسكي على الشباب عمالي سومال الله الشباب وين رضي الله بحثوه ورغبتي هرقيسي ورغبتي لكن إلهي ما جدد كيدا ونعب بحرق حسان طب الله يسي وكيدا بسي اسكي على الشباب أين حصلوا عبد الفتاح السيسي كسوماليا واسن شيخ محمود غار ونو لا سموت زاچا راس غزوا سومالي لاند تنكارا مغلچا اوتتالچ ارگيسا بزي مغلچاوا يغبصو مري ياسموت نغغر يا افريكا كند سلام ميو تالچ وان معناين دونا سومالي لاند كو انكاي سو سارتي مار سومالي لاند كو ادن مارتي مصر علي ليكون فرحد